بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. ما أنا راح الكلام عن كتشي ديو دقال حالة كده عي مقالة بلد حاو رنتي وحن كت المام كلا وأيان درو تد صوماليات ولا خلدي وأشقينا هي جميسي وكسو الدولة هي دلش الشيء جوده سكسو الدولة هي ayaa waxay soo weerareen xalay ama soo galeen magaalada balad xaawo laba guri oo kamida waxaa lagu diray halkaas sargaal xigeenkii taliya xigeenkii ciidanka booliska laba askarina waa lagu dhaawacay halka markaa dagaal yar baa ka dhacay markii hore kadibna waxay galeen laba guri waxaanu go'aan ku gaaray inta waaw ka baryahayo inaan aan far la saarin waanu garan karay ama waaba iska garanay ujeedadu iyo dagaalku inuusan nimankan ahayn ujeedku uu yahay inay ka yimaadaan jiha kale oo aan jihadaan ahayn waa u diyaar garoonay jihadii aan filaynay oo ku beeganayd xuduudda Kenya ama meesha loo yaqaano buurta ayay ka yimaadeen abaarihii dagaalka waxay bilaabeen salaada subaxiga markii la tukaday oo waagu si fiican u baryay ee weerar halkaa ku soo qaadeen runtii muddo intaa ka horreysay oo ay naga soo horjeedeen oo ku jireen xuduudda dalka Kenya waxaanu aada uga xishoonaynay annagoo qadarinayna sharciyada adduunka in aanan ku weerarin meeshooda laakiin nasiib wanaag ayagii baa godka ka soo baxay ayagii baa weerarka soo qaaday ciidanka iyaga uu samaysnaa difaac adagna ku jiray ayaa halkaas iscaabin xoogna ku sameeyey waxaa ka dhacay khasaare aada u fara badan oo dhinacooda ah waxaanu qabanay maxaabiis fara badan maxaabiista laba qaybood bay isugu jiraan qayb xiriir nala soo sameeyey saddex beri afar beri ka hor oo yiri annagu cadaadis baan ku jirnaa mana soo bixi karo waxaan u baahannahay haddii dagaal dhaco waxaadna ogaataan inaan soo baxsanayno oo janis aan helayno iyo qayb dagaalka lagu qabtay labada waa isugu jiraan laakiin waxaa aada u fara badan qaybtii aan filaynay oo horay noola soo xiriirtay oo yiri waxaanu helaynaa janis aanu isku soo dhiibno markii dagaalku dhammaado runtii aada baan anagu u taxadaray sarta ay galeen hormuud baa iska lahaa waanu burburin karnay intaanu qaadano madaafiic iyo qoryo antitangi ah laakiin waxaa noo muuqatay inay meesha ay ku jiraan ay tahay hanti ummadeed waxaanu amar ku bixinay inaan la burburin sarta hantida ummadda ayagaa ku gabanahaye in la dhowro dadka shacabka iyo hantidaba in la dhowro aada baanu ugu dadaalay dagaalkii saddex jeer bay soo rogaal celiyeen nasiib darro saddexdii jeerba waa lagu jabiyey dagaalkii wuxuu dhammaaday abaarihii 12-kii duhurnimo ayuu si dhaba usoo afjarmay ayagiina waxaa laga dhigay wax cararay iyo wax la qabtay intaasay noqdeen iyo wax dhintay intaba waa isugu jiraan waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiyeeyo laba qoys oo Soomaali ah oo madaaficda cadowga soo tuurahaya ay ku dhacday inaan u tacsiyeeyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan hadduu ahaan lahaa boliis asluub xoogga dalka soo nabad sugid intaba inaan u tacsiyeeyo wixii khasaaraha gaaray dhaawac iyo dhimashaba wixii gaaray inaan u tacsiyeeyo dhinac walba oo Soomaalida meeshaas dadka shacabka ah ilaa hadda 8 qof baa naloo soo gudbiyey oo laba guri ah oo laba madfac ay ku dhuftay usoo gashay iyagoo ay soo tuureen ayagana waa u tacsiyeynaynaa weliba caruur ay ku dhinteen guud ahaan dagaalkii halkaa ka dhacay waxaan rabaa inaan ciidamadii geesiyaasha ahaa
isugu jiray hadday gorgor ahaayeen iyo hadday guutada tobnaad ahaayeen iyo hadday daraawish iyo asluub iyo nabad sugidba ahaan lahaayeenba inaa idhaahdo waa mahadsantihiin hambalyo waad guulaysateen waddankiinaad difaacdeen dhiiggiinnii baad u hurteen waa ku mahadsantihiin insha allahu abaalmarinteedana haddii ilaahay yidhahdo waa idin siinaynaa waxaan shacabka soomaaliyeed u sheegayaa dagaalkaas inuu soo afjarmay magaalada beled xaawa ay nabad tahay haba yaraatee hadda wax saansaan colaadeedu aysan ka jirin ganacsigiina uu si toosa u furmi doono insha allahu iyo socodkii bulshada waxaanu rabnaa kuwa aanu ama isa soo dhiibay oo ballanta aan lahayn iyo kuwa dagaalka aan ka qabanay oo maxaabiista ahuba labaduba dalkoodii hooyay iyo gacanta hadda lagu hayaa dalkoodii bayna joogaan wax walwalhu ma jiraan haba yaraatee wixii u baahan mataqaanaa soo dhaweyn iyo wanaagana waa siinaynaa haddii ilaahay yidhaahdo kuwa la khalday oo meesha ku harayna iyadana waa u baaqaynaa waxaan leenahay war saaxiibadiin sida ay sameeyeen oo kale waa idiin furan tahay dalkiinii weeye haddii shalay la idin khalday yaan maanta mar labaad laydin khaldin caruurta yararka ah la yidhahda waa dhunto waa habaabeene qof weyn oo dhumahaya oo dalkiisii lagu soo weerarhayo oo gacmo cadow u adeegahaya waa ceeb weeye waa waxaan loo dulqaadan karin waxaan jaanis baad haysataan intiina nool mar labaad iyo mar saddexaad baan waxaan leenahay dalkiina kusoo laabta yaan mar labaad laydin khaldin waalidiinta dhashay caruurtaas oo deegaanka ka dhow waxaan leenahay caruurtiina kasoo kaxaysta meesha waad aragtaan waxa meesha ka dhacay maxaabiista waa aragtaan dhimashada waa aragtaan dhaawaca waa aragtaan wiilashiina meesha kasoo kaxaysta wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waatahay waa maadsantaa keliya dabcan waxaa noo sheegtay in ciidamo hore oo idinla soo xiriiray jireen oo qeyb ka ahaa kooxii duulaanka soo qaaday iyo kuwii kale la qabtayba hadda maxaa laga yeelayaa xaaladu sii noqonaysa waxaanu ka yeelaynaa insha allahu haddii ilaah yihahdo waxaan rabnaa inaan tababar ciidan u furo dhaqan celin aan u sameyno maskaxdii laga dhaqay oo lagu shubay wadaniyad xumada inaanu maskax wadaniyadeed ku abuuro oo brain wash aan ku sameyno oo wixii lagu shubay oo qurunka ah aanu ka qubno oo soomaali aan ka dhigno insha allahu haddii ilaah yihahdo wixii ciidan rabana la ciidameeyo wixii kaleetoo raba xoriyadooda inay u noolaadaanna aan usii dayno haddii ilaah yihahdo waa tahay hadda su-aasheena ugu dambeysa guud ahaan xaaladda magaalada beledwey magaalada beled xaawiyaa gacanta ku haya kooxii soo weeray firxadkooda inta la qabtay iyo inta dhimatay mooyee firxadkii kale halkay qabteen ciidamada gumaysiga ku shaqaynaya firxadkoodii waxay ku laabteen xeryihii ay ka yimaadeen oo ah caloosha gumaysiga ayay dib ugu laabteen magaalada waxaa gacanta ku haya ciidamada qalabka sida soomaaliyeed guddoomiyihii degmada dhammaan maamulkii degmada ayaa gacanta ku haya waana nabad saacaddan laga bilaabo guud ahaan bulshada soomaaliyeed maxaa fariin gaara oo la wadaagaysa ku aadan dagaalada maanta ka dhacay badlaxa soomaali waxaan leeyahay waa ayaan daro dalkiina in laydiin soo adeegsado oo cadow idiin soo adeegsado waa ayaan daro weeye dalkiina iimaansada cadowga ha u shaqaynina intaas waxaan leeyahay inta khaldan inta kale oo soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaanu har iyo habeenba ciidamka xoogga dalka soomaaliya haddaana ama ciidamada qalabka sida in ay ku kalsoonaadaan difaaca dalkiina inaanu u taagannahay difaaca dalka gorgortan ugama jiro waa naga ballan inaanu dalka xuduuddiisa difaacno haddii kuwa lasoo khalday ay yihiin iyo haddii kuwo kaleeto oo kusoo xadgudba ay yihiinba inaad ku seexataan in maantay soomaaliya ay haysato ciidan ay ku seexato ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed gaar ahaan anoo ah taliyi ciidanka dhulka ku seexda kalsooni badan baad ku qabtaan waddankiinii laga bilaa maanta inuu ammaan yahay ogaada oo wiilashii soomaaliyeed ee tababartay dowladdu intay jirtay runtii ay aada la isugu sida ciidanka gorgor guutada tobnaad ciidamada qalabka sida oo kala duwan intuba inay qaateen tababar ay waddankooda maanta ku xaqiijinhayaan karaamadiisa iyo sharaftiisa